la kulan Jordan oo ah arday ka mid ah dugsiyada dadweynaha Siyaalo. Waxbarashada Jordan waxaa laga maalgeliyaa miisaaniyadda federaalka iyo dollarka gobolka, laakiin sidoo kale canshuuraha maxalliga ah ee ay ansixiyeen canshuur bixiyayaasha adigoo kale ah. Codbixiyayaasha waxay fursad u yeelan doonaan in ay tixgeliyaan laba canshuurood oo waxbarasho si ay u siiyaan ardayda sida Jordan oo kale shaqaalaha, qalabka iyo dhismayaasha iyo guusha waxbarashada. Canshuuraha EB iyo O wuxuu xaqiijiyaa in Jordan iyo ardayda kale ay helaan wax kasta oo ay u baahan yihiin si ay ugu guulaystaan, sida shaqaalaha dugsiga oo dheeraad ah, kalkaaliyayaal iyo lataliyayaal, maalgelinta adeega waxbarashada khaaska ah, buugaagta iyo qalabka wax lagu barto, in la helo maalgelin ku filan dugsiyada si loo daboolo farqiga u dhexeeya maalgelinta gobolka u faa'iideeyo waxbarashada iyo midda ay ardayda u baahan yihiin, beddelaadda dhismaha ee canshuurta, wax ka beddelka ama casriyeynta 8 dugsi oo da'weyn, in la siiyo Jordan iyo ardayda kale fasallo joogto ah intii ay dhigan lahaayeen kuwo ku meel gaar ah, in ay helaan ardayda sinnaan tiknoolajiyada fasallada, dhismaha dugsiga oo casriyeysan, nabadgelyo dhisma dugsi oo xiran. Qarashka labada canshuur ee wax ka beddelka waa $1.95 halkii $1 oo qiimaha guriga la qiimeeyey. Sidaas daraaddeed, sannadaha soo socda lacagta hoos ayay u dhacaysaa qiimahaas canshuuraha. Canshuurtan ma aha canshuur cusub, laakiin waa beddelka canshuurta hadda. Ma doonaysaa warbixin dheeraad ah oo ku saabsan meelaynta canshuurta dugsiyada dadweynaha Siyaalo? Booqo www.siyaaloschools.org/levy. Fadlan xusuusnow in aad codayso bisha February 12-keeda.